ciidanka asluubta Puntland ayaa magaalada qarar soo gaarsiiyay gurmad raashinka noocyadiisa kala duwan kaas oo ay ugu talagaleen shacabkoodii ku waxyeeloobay daadadkii ku soo rogmaday magaalada qarno gurmadka ciidanka asluubta wuxuu noqonayaa gurmadkii saddexaad ee ka yimaada ciidamada kala duwan ee Puntland iyadoo horey deeq raashin iyo lacag ka kooban ciidamada BNBF iyo ciidamada madaxtooyada Puntland ay gudiga gurmadka ugu wareejiyeen taliyaha xabsiga weyn ee magaalada qarno Saciid Barra Cali oo deeqdan wakiilka ahaa ayaa gudiga gurmadka magaalada qarno ku wareejiyay bismillaahir rahmaanir rahiim ciidanka asluubta Puntland waxay u daryeel ugu keeneen dadka fadahaadu wax yeeshay raashiga hoos ku qoran boqol kow boqol kiish oo kale ah bariis sonkor bur soddon caag oo waxay tahay saliid iyo shan iyo toban kartoon oo timira gudoomiye intaa nagala wareeg duqa degmada qarno cabdi saciid cismaan dheere ayaa deeqdan ka gudoomay si weyn ugu mahadceliyey ciidanka asluubta Puntland oo u hogaaminayo jeneraal calnuur jeneraal calnuur iyo labada taliye ee qarood taliye saciid iyo taliye cabdi oo dhinacyaday taagan waxaa markhaati ka tihiin in shaqaalihii asluubtu ay mushaharkoodii ay iska jareen kabacdina ay kaga qayb qaateen dadweynaha qardho ee runtii biyihii ku soo rogmaday waxyeeladii ay u geysteen gaarigaada u jeedaan waa gaarigii ciidanka asluubta oo raashina ayay noo keeneen waa uga mahadcelinaynaa marka raashinka ay soo gaarsiiyeen magaalada qardho iyo dadkooda walaalaha ah insha allaahu ciddii ugu talagaleen been gaarisa si ay tahay u gaarisaa marka jeneraal calnuur iyo taliyaasha kaleba dhammaan waa uga mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha asluubta oo runtii iyaguna xil iska saaray inay ka qayb qaataan dhibaatada hal ka dhacday iyagana uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay wax khayr alla idinku bedelo yaxya nuur muumin warbaahinta dowladda Puntland magaalada qarno